sida u jeedaan halkan ku joognaa taliyaasha ciidamada qalabka sida wasiirka amniga iyo maamulka gobolka banaadir. Waxaa galabtoo dhan socday shir oo runtii looga hadlayay arrimaha xasilinta caasimadda Muqdisho oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkaas isaga ah ayaa waxa ujeedadii ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlgallada xasilinta caasimadda Muqdisho, kadibna bacdamaa la diyaargaroobay waxaa la isla gartay in howlgallo amni lagu sugayo magaalada laga hirgeliyo. Howlgalladaasna ay la xiriiraan kow, in nabaadiidka gacan bir lagu soo qabto; labo, in hubka sharci darrada ee magaalada maraya la xakameeyo; sidoo kale in maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo hay-adaha amnigu ay si dhow u wada shaqeeyaan iyagoo la shaqeynayo barnaamijka darisaynta. Waan ugu talagalnay xaafadaha laan walba iyo degmo walba inay amnigooda gacantooda ku ilaashadaan, hay-adaha amnigana la shaqeeyaan. Muddaba waxaan wadnay si istaraatiijiga in amniga magaaladan looga howlgalo. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyagoo iskaashanayana waxaa lagu guuleystay in si loo wada howlgalo la hagaajiyay xiriirka iyo wada shaqeynta dhammaan hay-adahaas ayaga. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii uga mahadcelinayno dadaalka ilaa iyo hadda ay howlgallada amniga ka saacideen oo kaysas badan lasoo qabtay, shacabkuna ay tilmaameen in loo baahan yahay wada shaqeyntooda muhiimna u tahay xasilinta caasimadda. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah dadka nabadiidku, dadkay ku dhex dhuumanayaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u taageen shacabku u badbaadiyo. Shacabku si loo badbaadiyo marka waxaa la rabaa shacabka hay-adaha amniga inay wada shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa warka intiis kale inaan u dhaafo wasiirka amniga rabbil caalamiin sallallahu calaa sayidina maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, sanduuqa magaalada, taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan, saraakiisha ka dhabaxda saxaafadda, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib guddoomiye suu sheeg cabdiraxmaan yariiso, waxaa maanta shir muddo saacado badan qaatay uu hogaaminayay Ibrahim Saxaas Cali Qeere. aan u kuurgalnay, aan si la fogurnay in magaalada Muqdisho, caasimada waddanka Soomaaliyeed, sida nabadgelyo loogu dhigi lahaa. Marka waxaa jiray go-aan ka soo baxay golaha wasiirada bishii sanadkii hore May 2017. Go-aankaasna wuxuu dhahayay in aan magaalada Muqdisho lagu wadan karin hubak waaweyn sida cabdibilaha oo kale, dabajeexyada aan qof walbo mas-uul ah oo golaha qeybahooda kala duwan uu mas-uul ka yahay ama wasaarada hadduu shaqeyn lahaa. Waxaa la go-aamiyay 4 aako uu ku wato magaalada Muqdisho, 4 aako ka badanna hore aan uu isticmaali karin. Marka go-aankaas muddo sanad uu shaqeeyey, marka waxaan garanay in xoogaa dabac iyo wacsinaan soo gashay. Marka ciidamada waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Ciidamada waxaan faraynaa inay go-aanka golaha wasiirada se tahay u dhaqmaan ay u dhaqangeliyaan. Sidoo kale ciidamada waxaan faraynaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, ay u dhimiryaan markay wax wareysanayaan ama markay istaajinayaan ama markay baaritaan ku sameynayaan, si asluub ku jirto oo akhlaaq ku dheehan tahay inay sameeyaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo garabkayga taagaya duqa magaalada, waxaa iyagana ka codsanaynaa inay ciidamada ula shaqeeyaan si dhow, ayna amnigooda sugtaan. Amniga wuxuu ka bilowdaa waa shacabka. Marka shacabka waxaan rabnaa markaan sida hore inaan ka dubno, aan sameyno in darisaynta lasoo celisho, darisaynta degmooyinka iyo ciidamada 4 qeybood inay isla falgalaan, ay isla wada shaqeeyaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka mar kale iyo mar kale waxaan ku celcelinayaa mas-uuliyiinta inay u dhegnugnaadaan ciidamada markay istaajiyaan. Wixii sharci darrana ciidamada waxaan farayaa inay gacan bir ku qabtaan. Magaalada Muqdisho xaq uma laho in maalin kasto ama habeen kasto qof muwaadin ah lagu dilo, xaq uma laho. Marka horena u sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaa naga dhab ah aan har habeen u taagannahay, aa Ilaah hortiisa ama aan u dhaarannay
aanu soo istaagno hooshaan inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ay ku noolaadaan si nabad iyo xasilooni ah ciidamada waxaan ku amaanayaa mar walba si ugu taagan yihiin in ay cadawga nimanka nabadiidka ah oo ku soo duulay ummada Soomaaliyeed sidee har iyo habeen u taagan yihiin waan ugu mahadcelinaa Allahu Rahmaan Rahiim Assalaamu Calaykum Waraxmatullaahi Wabarakaatuh halkaan aan joogno waxa weeye waa xarunta dhexe ee booliska federaalka Soomaaliyeed waxaanan u nimid inaan wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ciidamada qalabka sida iyo dadka oo dhan inaan u sheegno ujeeddada halkaan saacadaan u taagannahay ujeeddadu waxa weeye inaan muxuu ahaa sugno amniga oo dadka shacabka ka badbaadino dhibaatooyinka ku imaanaya ama ha noqoto mid annaga gudaheena ama ha noqoto mid kale ama ha noqoto masiibooyin muxuu ahaa dalka sidiisa ugu dhaca halkaan waxaa jooga wasiirka amniga waxaa jooga gubernatorihii waxaa jooga taliyaasha ciidamada oo dhan oo noocyada kala duwan ah qalabka sida anay ii wakiisheen ciidamadu inaan u hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ka qaybgala amniga xasilinta amniga ka qaybgala uga qaybgala si soomaalinimo ah oo fiican uga qaybgala adinkoo waajibaadkiina fulinaya haddana dadka u naxariista dadka shacabka u naxariista adigoo waajibaadkiina fulinaya gacan adagna ku qabta kuwa muxuu ahaa cadowga dhibaha shacabka dhibahaya oo u diidahaya inay nabad ku seexdaan gacan adag ku qabta ciidamada sidii la sheegay waxaa la rabaa ninka amniga loo xilsaaray maahane ninka kale inuu ku ekaado meesha uu ka tirsan yahay goobta uu ka tirsan yahay inuu ku ekaado haddii uu ku ekaan waayo oo isagu uu dabco inuu amniga qalqalgeliyo waxaa loo qaadanhayaa ama lagu xisaabinayaa nin amniga ka soo horjeeda kuwa lala dirirahaya ayuu qayb ka noqonaya askari kasta noocu rabab ha ahaadee ama boliis ama military ama nabad sugid ama asluub noocu raba ha ahaadee xeryahooda ku ekaadeen intan amniga laga fulinayo ninka baxahaya oo raba inuu baxaana waa inuu qaataa awaamiir iyo amar uu ka qaataa meesha uu ka tirsan yahay oo la og yahay markii la qabto markii la qabto oo ciidamada xasilintu ay qabtaan in la weydiinayo meesha uu ka tirsan yahay hadduusan ka tir la ogeyn meesha uu ka tirsan yahay ama uusan amar ka qaadin ama uusan soo sheegin wuxuu askarigaasi mudan doonaa in isaga ciqaab adag la mariyo oo ka horreysa midda la marinaya nimadiidka isagaa ka horreeya waayo isagii baa isku gudbahaya ama hor istaagaya amnigii saas daraaddeed askarta waxaan leeyahay ka digtoonaada inaad muxuu ahaa ku kacdaan inaad hor istaagtaan amniga amniga inaad hor istaagtaan oo ciidamada loo xilsaaray oo gaarka oo sida gaarkaa u labisan inaynaan ku carqaladaynin inaynaan ku dhibaataynin inaynaan hor istaagin arrintaas waxaa laga sugayaa ciidamada qalabka sida noocay rabaan bahaadee hadday dhacdo waa saan sheegaya weye taas waa ciidanka weeye shacabka waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida iyo cidda amniga ka shaqaynaysa ama gobolka ha noqoto ama ha noqoto ciidamada qalabka sida inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan waayo waxa loo shaqaynayo oo la rabo in la badbaadiya waa iyaga naftooda iyo sharafkooda iyo maalkooda ayagaa la rabaa in marka ay iyaguna qayb ka noqdaan haddii kale oo aad adigu qarisaan kuwa loo socdo kuwa loo socdo haddaad qarisaan waxaa dhici karta in laidinka shakiyo dhibaatana idinka soo gaarto saas daraaddeed shacabkuna waxaan oran lahaa ha ka taxadireen oo hadhow waxbaa nagu dhacayaysan oran nimanka nabadiidka nimanka nabadiidka hadda ka hor ayaa loo fidiyey cafis mar ma ahan laba ma ahan saddex maaha intaasoo jeer baa loo fidiyey waa ka dhaga adeegeen qaarkood waa yimaadeen qaarkood waa yimaadeen waa aqbaleen haddana waxa weeye waxay qayb ka yihiin dhismaha qaranka Soomaaliyeed ba ka yihiin ayaguna waa ogyihiin kuwa hadda ku harin weli laakiin kuwa ayaa jira maskaxdoodu weli aysan deganayn oo meel kale ku laalan tahay ayagana waxaan leenahay soo raaca haddaad soo raaci weydaan soomaa go'aamadaas adag oo la gaarayo ayaa idinku dhici doona dadkana ha halaaginina adigu hays halaaginina diinta ha halaaginina waxa weeye ka soo laabta